ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka ayaa si rasmi ah maanta magaalada Muqdisho uga daahfuray imtixaan ka mid ah sanad ee dugsiyada sare ee dalka. Qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir oo maanta imtixaanka u fariisteen in ka badan 33,000 oo arday ah oo galaysa imtixaanka fasalka 12-aad ee dugsiga sare ayaa waxa ugu horeyn ka warbixiyay tirada guud ee ardayda u fariisatay imtixaanka wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Imtixaanadu waxa ay ka dhacayaan 114 goobood oo dalka qaybihiisa kala duwan ka tirsan, waxaana ka qayb galaya 33,700 arday. waxaan aad iyo aad ugu rajaynayaa ardayda iyo waalidiintoodaba si guul ah inuu imtixaanka uu ugu dhammaado. waxaan jeclahay inaan halkan ka sheego dadaalka weyn ee ay galeen wasaaradda waxbarashada howlwadeenadeeda, dahweynta waxbarashada qaybaheeda kala duwan, maamulayaasha iyo macallimiinta, si loo hubiyo hufnaanta imtixaanka uu leeyahay. waxa ay ka soo bilaabataa in marka horeeto habka kaydka xogta ee wasaaradda waxbarashada ay leedahay laga hubiyo ardayga imtixaanka galaya inuu sooyaalka waxbarasho ee loo baahnaa uu soo maray, shuruudahana uu soo buuxiyey. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa isna ka hadlay madasha furitaanka imtixaanka, ayaa ardayda iyo waalidiintoodaba ugu hambalyeeyay inay maanta u fadhiyaan imtixaanka qaranka. wasaaradda waxbarashada iyo bahweynta waxbarashada oo suurtageliyey maanta in imtixaan aad u abaabulan laga soo shaqeeyey, la ilaaliyey, la xafiday, la diyaariyey, u diyaariyey da'yarta ummadda Soomaaliyeed oo ah aayaha dalkan iyo dadkan uu leeyahay. waxaan rabaa inaan halkan bogaadiyo ugana ducayno da'yarta maanta 33,000 goobood oo dalka ah, 114 goobood oo dalka ah ku gelaya imtixaanaadka, in aan halkan uga ducayno, dhiirri gelinno, garabna taagannahay markay ka baxaan imtixaanaadkana sidii ay waxbarasho heer sare u sii wadi lahaayeen. waa qorshayaasha diyaarka nooca. waxaan rabaa inaan si gaar ah maanta fursadan uga faa'iidaysto inaan u mahad celinno muwaadin walba Soomaaliyeed oo doorta inuu macallin noqdo. sida ay oran jirtay heestii, macallinku waa waadiga waraabinaya maskaxaha dhallinyarada. waxaan rabaa macallin walba oo maanta taagan oo sixi doona oo ilaalinaya oo barbaarinaya ardayda Soomaaliyeed inaan u mahad celinno xuquuqdooda iyo xaqooda iyo noloshoodana sidii loo kobcin lahaa, loo beli lahaa laga shaqeeyo. guul iyo gobonnimo ayaan u rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed. imtixaanka mideysan ee qaranka ayaa ah sanadkii 8-aad oo si xiriir ah wasaaradda waxbarashada u qaadayso. ayaan idin ciise warbaahinta qaranka Muqdisho.